أوضياشي وحجرت كتجمد حدنا قبل كسول أياد وحما ذي جماد كلوها يا الشعب ككل دقن مقرات الله سبحانه ذي حرطة قبل كسول أسلم مر كان يوجي سنة ين عيدا مدى الشمالي لأن الشعب كل دقن تجمد حدنا قبل كسول وصحافته جوني جوني ولا هذا يي أيا كدي دي حسوق لوها يا الشعب كمقرات الله سبحانه حرطة قبل كسول وحنا الشغلين سمرنا بقبلك كريم وح كسر عضو قبل كاسي عسدوا كلو وح الشمالي أنا جوبا قنينا جود هم بكبر حن قبل هذا سول سنة يعين عسدوا كلو وح في الرماع العروس هو ذا ومريان أضيال كوه الله أفكا محمود بري وحنا هذا الله ذي كمل هالسيدة تن وحنا جود بالله لما كصحافة كه الله يا أه ما جعابل يا دول بحنتي يا محمود جناد يا وقاريان وحان لولين ناي لما مثلان نيكي أبي مر على هايو وحان ساك هالقا كترا هين وحان مثله يا وحان مغلق الروح يا وحان عاقية يا من ماها إذن كو اسكا قرطة حفيز يدينا كقرطة حوقا قرنا رييستا وحان لولين ناي لما مثلو قل بانتا نمثل داروت بانو مثل انت كلام مثل وحو مثل وحي وحسيي بو مثل وبطكا ايو عرورا ايجا وود عيننا لكن وحان لولين لاي رجع سلو من مثلو ها يبر سلو مقا وحي قرطا انها اسكرد ويبره بطكنا صدح بقول نصيب حوني هلو وقاد نندم بشيطو طي نين دبير كي بختيي نين دقنتي دعوذي صدح دعو نصيب حنوي دقنت دعوذي سوى حنفرعيا أما محمود قراد بريده أما محمود قراد قلبيده للبهانت هو أمتساك دارود هو أمتساك وانا الله يستصي وي إسئلو دي وانا الله يستصي نين بيستصي إن شاء الله بإذن الله الكريم وانا كدير سنه كمان نحن غيري دانان كان نحن داو عانان كان نحن الحمد لله رب العالمين een waxaan ku sheegay adduunta dacwayeysay waa la kala fooraya maxamuud garaad iyo dhulbaantaba ka taliyo nin gurigiisa u warhaya maxamuud garaad intu taladiisa galayo nin caruurtiisa iyo gurigiisa ka warhaya ha ka taliyo laakiin man meel laba ka warhayn iyo ka talin een wuxuu yiri nacaskii nacas ku dhalay ee raga olka ay soo maray war xaga loo socdaa naasna loo sheegi maayo nin ragina waa garanayaa buu yiri intu tumaato wadnaa kaga dhuftay nin ragu waa garanayaa saaka meesha loo socdo waxaan idiin sheegayaa ninka nabadgelya doonayo caruurtaadii iyo gurigaagii ka ware marka hore gurigaagii ka ware caruurtaadii ka ware xaaskaagii halkay ka hooyeyso ka ware raxmaan raxiim anigoo ku hadlaya afka dhulbahante nimankii xalay shalayta hadlay ee ka hadlay dhulbahante annaga nama metelaan haddaanu nahay dhulbahantaha nugaaleed iyo haddaanu nahay dhulbahantaha hawdba nama metelaan nimankii ku hadlay afka dabaqoodhiga ee laaluushka yar qaatay ee $700 loo qaybiyey annaga nama metelaan annagu waxaanu nahay kuwii laascaanood lagu laayay ee gumaysiga lagu hayay ee la soo weeraray waxaanu ka xignaa anagu dhimasho inaanu dagaalanno ayaa naga go'an haddii aan maamulka SNM aanay ka bixin gobolka Sool waanu ku dhimanaynaa waanu ka midaysannahay anagu dad walaacsan manni dhulbaante iyo isagno dad maanta isbaranaya maaha waa dad isyaqaana hadalka Muuse Biixi ku hadlay nin waliba waa maqlay wuxuu yidhi ninka wax idinka kala daarsan yahay aniga waxay bari hore aan qorsheystay anigu war bari hore ayaan waxayga qorsheystay inaguna waynu qorsheysanaynaa waynu dagaalamaynaa nin walowba qorigaaga qaado nin walowba bartaa joogta ka diyaar garow inagaya isaaq xabad baa inoo dhexa inaynu iska celinno oo aynu dagaalanno oo aanu ina metelin nin shilin la siiya aanu inaga ina metelin inagana mid ahayn iyagana laga bilaabi doono oo iyaga loogu horeysiin doono oo maxkamad la saari doono marka waddanka la xoreeyo iyo ka horba ilaahay idinkii anigu intaasaan ku soo gabagabeynayaa salaam arxin anoo
ما تدي إن هالكي تالو نجربوت كي إن هالكو يالو علماء دي إن هالكي تالو دللي يردي إن هالكي تالو دمر كي إن هالكو يالو مرتبة دا عدلي ذهين ما أنت مالين محان كورا هذا سعب هذا الله هرصدو إيو مالين محان كورا الله يدي دبر تابتو ورمين ما تشوكتان ورمين دين دمير لهين واحد شرنين محان كورا نو حلي نو حلي يعرف تدا قلير كوكله نين محان كورا هذا أو هو واحد صوص عضنا هو أركا واحد شوكنا هو أركا نين محان كورا هذا waxa jooga uu buu arkaa laakiin waxa soo socda ma arko nina wax mooga la yiraahdo wax soo socday wax jooga midna ma arko horta wax mooga yaal baatiin laakiin waxa la idii qabay rag waaweyn baa la idii qabay aan waxa weeye nama matashaan aan waxaan leeyahay nama matashaan walaalaha hareeraha naga jira waxaan leeyahay ee heeganka ee nala dhashay waxaan leeyahay ha ku niyad xumaanina kuwa ina wada niyad dilaya ee dhabarka laga taabanayo ha ku niyad xumaanina waynu iska safaynayna iyaga iyo maxaan ku dhaadaa wixii ay la socdaan badadka xabaala qaadaya ilaahay idamkii aan waraabaha SLM ha ka bixin magaalada hadaan u ka bixin wixii soo gaaray isaga qaba waana midaysanahay cid kastaaba waa midaysan tahay waayeel dhalinyaro haween dadku waa midaysan yahay hadaan ka bixin iyaga ugu waxa ku dhaca kana dulqaadan mayno baryaana kuma jirro ambaareyna kuma jirno waxa iyagu maanta waa xabad waanu la ishaysanaa dhinac kastaba waxaanu leenahay SLM iskaga bax intaad ladan tahay waa ku digaynaa weliba haddii kale adaa og waa dad soo duulay waxa weeye dadka soo duulay waa SLM qabiile digmiira taa weeye kuna heli maayaan ixtiraam dadka iyaga ay digmiiranayaan kuma helayaan waxaan salaamayaa daarad meel u joogaba sagiir iyo kabiirba waxaan u tacsiyeedaynayaa dadkii dhintay waxaana ilaah uga baryaa kuwa dhaawacay ilaah inuu caafimaad siiyo halkani xudun baa leeyahay xudun waa degmada xudun soo ma dagaalano waa dagaalamaynaa dagaalkani waa nabcaan jiray laakiin maanta waa gelaya wargaagii baan qaadanayaa waa shahiid hadaa dhibaataa sanaa gelaysaa waa shahiid nimankaas buusabix xukumo ha naga baxaan hadday naftooda rabaan waxaa idinku filan xaqiiqo iyo aragti magaaladii maatadii dumarkii dhaawacyadii hooyadii umulaysay intiiba afar casho oo calaxaaliya internetkii korontadii biyihii intiiba waa ka maqan yihi hooyo umulaysa dhaawac xabad lagu soo dhufto madaxa lagaga soo dhuftay mid soodh madaxa laga soo daray hooyo dhashay intaba oxygen-tii waa laga jaray ku xidhnayd ee dhakhtarada yaalay meel kale markii aan la gaadhinba Soomaaliland waxay amar ku siisay in la jaro korontada internetka iyo biyahaba adeegyadii aasaasiga ahaa taas halkaas aan ku dhaafay waxaan leeyahay degmooyinka dhulbahanti gebi ahaan xaaladda gobolka Sool ku jiro waa inay si degdeg ah uga jawaabaan waa in mudaharaadda laga sameeyaa xaaladdii gobolka laga dareemi waayay internetkii iyo adeegyadii laga xiray waa in si degdeg ah degmooyinka looga dareemaa in xaaladdaas ka taagan tahay waad aragtaan lama socono waxa weeye wax taleefan lagu soo gudbiyo wax internetku soo gudbaya ma jiraan waa in si degdeg ah looga jawaabaa mudaharaadyaduna bilowdaan waxa weeye adduun weynaha la dareensiiyaa la ogeysiiyaa talabaad
waxaan leeyahay anigu hadalka dheereyn maayo waxaan leeyahay baaqi ay ismada dhul bahantay ku baaqeen ee la yiri gobolka Sool Soomaaliland waa inay uga baxdaa si degdeg ah anigu meel lagu dhaafi maayo hadii ay ka bixi weydo waxa weeyay waxa weeyay farda layso yelay suma faa'iido maxamed maxamed awil kowte degmada xuduun ee gobolka Sool